talaalka booliyada ayaa lagu soo waramayaa inuu ka bilowday gobolka awdal isla markaana socon doono muddo 4 cisho ah iyadoo mas'uuliyiinta caafimaadka ay dalbanayaan in lala shaqeeyo hawlgallada caafimaadka si loo ciribtiro cudurka dabaysha wariyeheena Sucaad Jaamac Qalinle ayaa warkan waxa ay nooga soo dirtay boorama waxa maanta magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal si rasmi ah uga bilaabay ololaha talaalka ee booliyada ee kortega cudurada dabaysha oo laga talaalayo da'yarta 5 jir wixii ka hooseeya ayaa waxa lagu qabtay munaasabada magaalada Boorama kulankan ayaa waxa ka soo qayb galay haween dhalinyaro culimaawdiin iyo marti sharaf aad u tar badan iyo mas'uuliyiinta caafimaadka hay'adda WHO iyo UNICEF sidoo kale waxa lagu falanqeeyay sidii looga qayb qaadan lahaa talaalkan cudurada dabaysha ee laga talaalayo da'yarta isla markaasina socon doona da'a farcisha ugu horeyntii ayaa munaasabadan waxa ka hadlay madaxa caafimaadka aasaasiga ee gobolada Awdal iyo Salaala mudane Maxamed Umar Yaabe oo ku dheeraday ahmiyadda uu leeyahay talaalku wuxuuna sheegay inuu talaalkan yahay wareegii koobaad ee sanadka cusub ee 2014 isla markaasina uu socon doono muddo 4 cisho mudane Yaabe oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri sidoo kale isaguna waxa madashan ka hadlaya gudaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal mudane Dr. Cabdiraxmaan Jaamac Ahadi waxa hay'adaha UNICEF WHO waxaan naga caawinaysa ay awoodda inta la ugu dhigaya waxa ruurteena sidii u badbaadin lahayd haruur iyo fayladeen ma badbaadinayaan inta Soomaaliya Soomaaliland ku baxday lacagii waa $2 million dowr ka milyan waxay noogu kharash gareynayaan wasiir caruurteena wada baxsanno dhibaato ay dabayshu keento dhibaatadii ay keentaan dib u noqosho ma lihin runtii marka dhammaantiinba waxaan horta idin kula dardaarmaya mas-uuliyad weyn baad dusha u gelisay waa mas-uuliyad la idinku dhaliili doono mas-uuliyiinta caafimaadka ayaa sheegay inuu talaalkan socon doono muddo 4 cisho la loogana faa'iideyn doono bulshada waxayna sheegeen inay bulshadu gacan ka siiso sidii loo talaali lahaa ubadkooga yaryar isla markaana uu faa'iido badan ugu jirto hortaga cudurada dabaysha iyo cudurro kale Sucaad Jaamac Qalinle Somali Channel magaalada Boorama